היינו קרא מגרעין, בדרינה מגבסו מן וחה. لعدوي بفرب بدل نوات تشتري ماركو غور رئيسا ورتو حنفلا يا ان كور رنو سفر كي دولة دورن يا غوليا شي اعتقي ارقابو ماركا واشن وين كل يدي كاي تعيش حق انه يغصر نغضه waxaa ku dadaftaana waa jiraan mararka qaarkood meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay qolada warsangalaana lahayd oo bilowday iyagaa shiray iyagaa goostay inay nabad qaataan iyagaa goostay inay la midoobaan qaranka intiisa kaleyn badan bay baalmarka ahaayeen aad bay ugu mahadsan iyagaa ila dhaqaajay safgarad wanaagsanina wuu ka dhacay wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro waxna waa fureen waxna waa la ballan qaaday waxaase hadda weli qabya ah oo aan filayaa in reerkii sugayo ciidamadii in laga qarameeyo ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday beelo kalena wax cudur oo ku jiray ma jirin shaqooyinka waanu iman laakiin wax cudur ah oo beelaha beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin beesha ma beesha dhulbahante ergaabara iyaguna waxay la yimaadeen talooyin iyo tafaahum haduu jiray inay baxdo raggaasu rag diyaar calool hufan iyo calool sami bay la yimaadeen beelaha kalena waa ka qaatay way ka qaateen marka halkaa sanaag ilaahay khayra ka dhigo ilaahay khayra ka dhigo waxaa inoogu weyn oo inagu taagan oo inagu taqladan abaartii malaa golaana ugu weyni weligeed abaartan oo kale inama soo marin weligeed sagaashan iyo siib maahay dabadheer la mid maahay dabadheer galbeedku saaba uma dareemin meel soomaali hal daba taagan yahay oo aan abaari ka dhicin ma jirto ilaa nageeye ilaa kiiniya ilaa meel walba bari iyo galbeed meel bad qabtaa ma jiro xoolii leede dadkuna waa caataysan yahay xeryaa qaa'im badani gasho dee ducadanay ducayna nuun aan falna ku daro bal intaynu isu nimaadno beeluna hashiriya dowladduna ha isku noqoto war maxaynu ka yeelnaa arrintaasu rag wax ma qaban kari waayo raashin wax loo qurqur dad wax la siisiiyaa way jiraan
oo la quudaa, laakiin kuma filla. Arrintaasi waa arrin xal u baahan. Adduun u qaysanaya carabi malaa dhegaha inaga xidhatay, adduun weynaha dhaamo dheegahay wallaahi xidhatay, adduun weynaha dhaama, mana ay xoololaa ee waxba waanay inuu ogolay. Marka innagaa dani inagu haysataa nin gacmihiisunbu biyo kaga dhirga, innagu waxaynu qabannaa muhiima. Marka bal beeluna ha isku noqdeen, dowlad ahaanaan isku noqono. Dowladaydu ka midti, dowladda kaynu ka mid nahay. Markaynu ugu liidanno inaynu xukuumadda riixno, oo waxaynu ku riixaynaa doorta waynaynu xogogaal noqonnaa. Xogogaal waa inaynu noqonnaa, war keennaa, daba soconnaa, ku dabagalaa. Waxba ma akranay, runtii waxba ma akran. Laakiin berdo dee usha waxaa loogu dhuftaa ka sii dheereeye. Hoggaanka awrka waa loo dhiftaa, had baan awrka u dhufanno hoggaanka. Marka arrinta abaaraha, sheekh ducadaadii ma ku balbalaadhisay? Insha allah waynu ku balbalaadhin. Mid walba waa la aqbalaya, ta madaxdana waa la aqbalaya, ta shakhsigana waa la aqbalaya, ta iyagu dadka dhibani ducaystaana waa la aqbalay. Ilaahay guul haynagu hanooga dhigo, ilaahay guul haynooga dhigo. Waxaa iyana muddadii waa nagii isku daynay xisaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taagan uun in bal wax laga qabto waa buhabuhaydi, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beeyaan idiin sheegay, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaana iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin, oo war maxaynu yeellaa, oo maxaa xala odhan, waxayna tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aan u ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, inaguna waxaanu la qaban karo la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimaya. Ilaahay safkarad siiyo, Ilaahay safkarad siiyo, Ilaahay ugalkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Waxaa i raaca shaqaaqooyinka taagan maalin walba hadhu buqulaha ragga la dilayo. Sanaag baa ugu badan, sanaag baa ugu gaban, ceeryaan, fadhigaab. Tii hore sidan weli ma dhamaysna. Wax kalkaa ka taagtaagani ma jiro. Wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo, oo khusuusan xaggii magihii, qoladii bariga shishe, barigu diyaar baanu bahay muddo dheer ba haddana ahay. Qoladaa soke baan waxba diyaar ka ahayn markii ugu dambeysay. Kuwaas ma diyaar garoobi, kuwan ma diyaar garoobi karaan. Shaqaaqadaas arrintaas inay inaga dhammaato
baan jecelnahay wax laysla diidanaa ma jirin. Waxaan culays inaynu saarno qoloosa koon idhaahno war dee maxaa dabada la leexleexinaysa haatin way ku jirtaa xoolo maydin waayine wixii ragu dhaqaaqo lama waado. Xoolana waa leenay inkastoo abaarihii nagu dhacday. Wataasoo waa la wada xaragoonaya daaraha dhaadheer aynu dhisaynaa. Dee kulli xaggaana waa dadkana waa gaaray. Meel walba daarare baa ka kacdo dhowr dabaq. Ma dilin. Aynu nabad dhalin caama oo aynu ku seexanno. Aynu dhalinno beeye macaan. Bisa beeye dhaadheer ba? Beeye macaan. Meesha ugu dilka badnayd ba? Waa la kala fadhiyaa wax laala wax qabsoomin ma jiro. Waa la kala fadhiyaa cabsi maanta la isugu dhuftaa ima muuqato. Laakiin nin ninkiisi maqan yahay waxna aanay gaarin. Wuxuu ku kici doono Ilaahay baa ku caalamta. Arrintaa dembigana dhinaca bariga qolada Galbeedka qolada xigta baa hadda xalliida anigu sabab uga dhigay. Qolooyin kale oo mooyi wax soo geliya dumuq soo yidhi baa sii xumeeyey. Allaale wax keenay garar mayno. Cidina uma jeedino, cidina ma haysan. Annaguna ka mid baanu nahay un bay la yimaaday. Dagaal ka mid baanu. Ara ka mid noqonine waa qabto oo rabadayta ka qayb gala. May wallaahi reer hebel baan la leeyahay. Horta arrintayda kharibtay taas bay ahayd. Wax hadda aan uga cabsi qabno waa la isku dhufanayaa ma jiro. Laakiin sidaa sidanba oo kale in wixii ku kala maqan loo kala qaado oo laysu keeno gacmaha laysu saaruun baadha ma cuslaa xalkeed. Laakiin haddayna wax ka qaban cidib dambe inagu yeelan karta. Arrinta waa arrinta sheekhu ma isaga telefoon buu bilaabay. War sheekhow. Arrintaana kolahaana waynaynu ka hawlgalnaa. Waxaa ii harsan. Koluhu feejignaan baa laynooga baahiyay. Waxa aan hadda ku dhaqaaqna ma lihi. Laakiin feejignaan meel walba olol yar baa baxaye dhegtu ina taagnaato aynu mar walba ku fikirno xalka. Soo jeed baa laynooga baahay. Warkana aynu doonno mar walba. Haddaynu doonno warka waa helaynaa. Haddii war la helaana tala leel. Di war la helo tala la hel. Tarkaynu ugu liidanno war maxaa la qabtay baa wax weyna. In weynoo la yidhi reeru weynoo yidhi war arrintii maxaa laga qabtay. Xal ma waado. Marka Ilaahay khayr baynu iyo wanaag iyo isu calool hufnaan iyo isu urxaadnaan baynu Ilaahayna ka baryeen. Ee kaadi udoonkaaga mooy.
qoryaha waa ninka war anigu hayla xisaabtamina adigaa xisaabta kugu maqanta xisaabtu xaggaagan soo eegay xagga golahana maaha xagga adigay kugu maqanta hadduu markuu furmo arrintaa wixii aynu ka odhanayno haynoo ahaato aad ku degdegays waayahay adiikaadiyo weli maan xidhini atadi diyaar ma idinka yihi meel dayibme waaye berri haddii aan la ilaabaynino yaa laydiin qaybin doonaa maantana daabacaddeeda ha galeen waynoo berrito haddii aan la yiro waqtiga waqtigiisa shirkii saasuu ku xidhay.